بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عانو وناسان داوضي الو امر كالي برنامج كيني معالك تي في بلشي دقيبه هذي كالدوان وحان شعلين نسو قد بناها طبع دي برنامج كيني معالك تي في ايدا وشو ناسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسو دواذا برنامج كيني معالك تي في قد كتاواتان تلفاشك قرنك جمهوريد الصومالي لان وحانو كسو قد اتشنا عشرة دي معالك تي في عشرتين وجود بي واحد وكهذا لني مشاكل كأجوا وين أهروتي كتشيرات الكين الصومالي الآن وحنكسر هذا المشكلة ده أباره يبي الآن يسد اللوحة اللي نايو وحنكسر هذا اللي مشكلة قبيلة ده يسد اللوحة اللي نايو ما أنت وحنكهل لنا وعشر كيني كونتنات وحنكهل لنا مشكلة ده قاتك قات هو فقر وين ما أنت قف كسا مشكلة دقات كوا ودريمية قوري كسا ولك الدريمية لكن السؤال شو هذا نوحا يتحاي ولما قاري قاتك وقتك ايددك وشوش الله هايين روحان تي قاتك لقن كين آبو دحكلا بلشد آبو دحكلا شايقا مركا اي ومدو أردت انو حن يهي دادك عنانا ايهين دادحن وحلا أرون كراوا وحلا حلين كارو حلك يسوا فدوديا لكن المشكلة دا مركا يددكو أركان إن هنتي مشكلة دا أي كقيب قادنا يا ددكي هنتي أمدو بهاي إيجيسي أي وحقرت كيدا أقونيها كيدا ما القبين كيدا أها إيه مدح ديد أها مركا يوحن إيه واي سمينا يا وحن قنسا وح أذك إيه وحل بدل شاد كمانتا وحا عنا أمدينا 90% شاد كوي عنتا مكرق لغا هاللايو waa cunay aqoonyahankii madaxdeeba cunaysa salaadiinta ba cunaysa yaani bulshada intii la eegi kari lahaabo in badan oo kamid way cunayaan marka halka waxaad ka dareemaysaa inay adag tahay in roti muxay laga badbaado arintaas laakiin ay istaa tahay waxaan ognahay mashaakil farabada inuu nagu hayo qaadku mashaakil kana hadii aynu runti xalinka weyno waxa laga khatar aad u weyn inuu na galiya laga yaabo قاعدك وحالة الماما مشكلة قالة من ما تدلكين القهايو وربحنا ذي وجود بيا وحية الماما يعني قاعدك يدي بيا تدي سكشي كين يدينا عنا قالها أفر بقول يسديت المليون أو دولار أي سنة كي هو ركب حي جاي كسومالي لا أفر بقول يسديت دولار وح أي كوب حين قاعد لا عنا بيكو بحين هلك وح كهذا مقنايا دخل دقالها بحد له دولار كرنتي أذك أكبر حياة ذلك الصومالي لأن أدي بده أكبر حياة. طب وإذا أنت وح كودير قاد كمان توح وكان صدقاتكو قف كستا إنه رد صدق. أما رق على هاي استميان وهاي سنة. أرنت هسوا رنتي مشكلة أذوين وما تدلك كشرت. تاسو كلية ما هي قاد وح إنه جوها يا رنتي مشكلة حاجة عافمات كابولي. waxay tilmaamayaan research-ada caafimaadka laga sameeyay ku saabsan qaadku waxay tilmaamayaan qaadku inuu leeyahay laba maado oo daroogo ah oo aad u khatar ah mid waa caffeine midna waa cathinol labada maado waa laba maado runtii qaadka ku jira oo laga helay oo baaritaanada runtii khubarada ay ku sameeyeen ay soo saareen labada maado muxaadaraadi in ay ku jiraan qaadka بل ما كذا أخر دور بحنت محوها هي WHO إن أنتين أنتي وح إيسو صارت إن وح الله مادة الله يقانو كاثينونكو أي تهي مخدرات كلام بروان ما ك لقيبين يا مخدرات الدرجات كل ليهن درجة القوة إن أنت كاثينون أو ما أنت أه تلاقي هلاي تشات كنو ليه بل وح يرنتي تلمام سال WHO كاثين تلفت جيدو إن أنا كيرين حق خطرهان أما دراغهان كاثينونكا أو درجة استحد أي كشرته إنت سكلي ما هي رنتي هي أد أقبل سن ذلك مراكن كا دراجس كو قبل سن كاثينونكا وح أي كدرتي مخدرات كخطرت على برمون بيكدكت لما وربحنا ذا سوحة المامة يعني كاثين يا كاثينون لبضوبة إن هي لبرنتي مخدرات أو أذو خطرة labadaba maanta waa laga helayaa chatka waa laga helay way ku jiraan marka arintaas waxay tilmaamaysaa chatku khatar caafimaad inuu leeyahay
بل ريسيرشدو waxay tilmaamayaan jaadku inuu waalo keenay bay tilmaamayaan waxa ay ka tilmaamayaan ريسيرشدو inuu calool xanuun keeno inuu runtii muxay kali xanuun keeno waxa kamida wadna xanuunka kamida calool istaaga kamida waxa kamida hurdada oo yaraata waxa kamida cuntada oo qofku muxuu amateedku ka xidmo waxa kamida hamad oo yaraato iyo xanuun fara badan oo kale waxaanuna uu keeno runtii qaadku uu keen saada reddad waxaan oran karnaa qaadku khatar caafimaad oo aad u weyn ayuu leeyahay taasoo kaliya maaha jaadku waxa uu leeyahay khatar dhinaca bulshada ah maanta waxaad arkaysaa arrimaha bulshada marka aynu ka sheekeynayno intaas oo reer baa isku fura qaadka dirtiisa isku fura intaas oo qof baa laga yaabaa inay biilashii reerkooda bixin waayeen oo ay lacagtay ku bixin lahayn ay qaadku siisteen kadibna ay reero badan arrintaas isku furaan taasoo kaliya maaha waxa inta badan dhacda qaadku wuxuu naga qaataa waqtigeena inta ugu badan haddii maanta la xisaabiyo dadka qaadka u fadhiista waqtiga ka luma waxa soo baxay billions intaas oo saacadood oo khasaare ah ayuu dalku maalin kasta ku jiraa oo xagga time-ka iyo waqtiga ah taasoo kaliya maaha qaadku wuxuu keenay nadaafad darro oo intaas oo xashiisho nadaafad darro ah ayuu dalka ku soo kordhiyaa dawada markaa runtii khatar aad u weyn buu ku leeyahay bale wuxuu ku leeyahay runtii guriga dhexdiisa iyo ciyaalka iyo odayga iyo wada shaqayntooda iyo tarbiyadooda qayb wuxuu ka qaataa runtii baabeen ah ayuu ka qaataa jaadku iyada sidaas ay tahay qof kastaana maanta uu dareensanayay mushkiladda uu qaadku leeyahay haddana waxaad moodaa inay adag tahay in la joojiya laakiinse waxaan runtii ugu talagalnay casharkeenan maanta inaan awoodda saarno sideebaa loo joojin karaa qaadka sideebaa looga takhallusi karaa qaadka waa maxay dariiqooyinka ugu fiican istaraatiijiyada ugu fiican aynu qaadi karnaa daawo qaadka marka la joojinayo hal mar lama joojin karo waa shay bulshadu ay muddo dheer soo caadaysatay inay cunto caadaduna way adagtay in la gooyaa waqti baanay u baahan tahay sidaa daradeed jaadka haddaynu rabno inaynu joojino haddaynu rabno jaadka inaynu ka tagno waa inaan step by step waa inaan samaynaa talaabo talaabo waa inaan u joojinaa talaabada koowaad aynu qaadanaa wax weeyaan ama qodobka koowaad aynu samaynayna wax weeyaan haddaynu rabno jaadka inaynu joojino daraasad iyo research waa in la sameeyaa ku saabsan mushkiladda qaadku uu leeyahay qaadka waa in la daraaseeyaa dhibaatooyinka uu dalkan ku hayo daraasad rasmiya research rasmiya waa in la sameeyaa ilaa hadda runtii way adag tahay research aad u qiimo badan in la helo oo ku saabsan qaadka oo dalkeena laga sameeyo marka waxa aad u muhiim ah in research la sameeyaa researchka marka la sameeyo waxaa ka soo baxaya siyaasad gudba policy baa ka soo baxaya xukuumaddu waxay soo saaraysaa policy siyaasad bay soo saaraysaa ku saabsan qaadka iyo sida loo joojinayo sida looga hortagayo iyo sida mashaakilkiisa loo xalinayo waxaa ka soo baxay siyaasadda dhexdeeda waxaa ka soo dhex baxaya in la sameeyo guddi qaran oo u halganta sidii jaadka loo joojin lahaa oo jaadka iyo arrimihiisa ka shaqaysa ayaa runtii ka soo dhex baxaysa marka qodobka koowaad wax weyn haddaan rabno jaadka inaan joojino waa in baadhitaan dhaba aynu samaynaa baadhitaan maxaynu u samaynaynaa waa istabka koowaad ee mashaakilka lagu xaliyo bale caalamka internationally marka laga hadlayo dowladuhu markay wax bedelayaan waa in marka hore research la sameeyaa researchkana siyaasada ay ka soo baxdaa siyaasadda wax lagu saleeya dawa qodobka labaad waxa weeyaan haddaynu rabno inaynu jaadka runtii aynu joojino qodob kale ama talaabada labaad waxa weeyaan waa inaynu dadka necbaysinaa qaadka waa in dadka uu ku bataa mushkiladda iyo dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay qofku ilaa uu dareemo xanuunka qaadka isma bedelaayo waana xaqiiqo jirtaa waxa la yidhahda caadooyinka waxa lagu bedelaa xanuun baa lagu bedelaa caado aada weligaa soo samayn jirtay ma joojin kartid goobmaad joojin kartaa waxaad joojin kartaa markaad ogaato xanuunkeeda dhibaatadeeda marka aada dareento markaasa joojinaysaa laakiinse in alla inta aanad dareemin dhibaatadeeda ma joojinaysid marka qodobka labaad muxuu ku leeyahay bulshadu waa inay dareentaa dhibaatada qaadka uu leeyahay sidee loo dareensiin karaa daba oo dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay sidee loo dareensiin karaa koob waxa ugu muhiimsan waa inay culimmada dalku ay shiraan go-aan midaysan oo ku saabsan qaadka iyo shareecadu waxay ka qabto waa inay soo saaraan mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay qaadku waa inuu caddaada waa in la waayo qof oranaya qaadku waa quutil awliya in alla inta su-aalaha la isweydiinayo ee dadka aanay u caddayn qofku inaanu joojin baa dhici karta
لكن سماك قفقة وعذاته إسلامك مبدأ وكقبه أنت وح كقبه مرك وعذاته قفقة سوح أجانيا حارا إنه كتشرو أجانيا تاسو قذك كواذ وإن له لا موقف مذيسان علماء أي كسا صاران قاعد كيورنتي يوم حاهاي حكم كيسة قذب كلا بعد الدواء ذو حويان وإن هنتي ميديا أرنت لو كتشيديا ميديا هو إن قيبت أوين أي كقاطان حكومة أرنت وإن أهرجشة أو ميديا أي كتشيديسا أو هنتي ذاتك أي كنا على رأس كوع الجلسة لبعتون كقاعد كولية مركيدتك أجدان لبعتون كقاعد كولية أي إعلان كأي كأركان أي أرلوجشة كيو أي ملك ساء أي كمقلان مركز قف أجانيا لبعتنا ماشة تالا dawada taaso kaliya ma qodobka saddexaad uu yahay waa in manaahijta daraasada la galiya manaahijta wax barashada waa in la galiya qaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waa in loo galiya ardayda oo ardaygu markuu yar yahay ba waa inuu la soo qabsada sheegas inuu maan doorin yahay oo aad u khatar u yahay waa inuu soo ogaada qodobka dawada waxa ku raacaya waa in runtii guriga laftigiisa usrada iyo meesha qofku family ka soo jeeda waa inay qofka ku soo dhisaan ku soo tarbiyadeeyaan jaadkiina cabkiisa wax la iraahda culumta tarbiyada marka laga sheekeynayo qofku markuu yar yahay hadii wax la rabo in loo diido marka uu yar yahay ba la soo tusaayo dhibaatadiisa la tusaa haduu dhibaatadiisa soo arko markuu weynado ka fakiri maayo sababtoo dhibaatadan maskaxdiisa hore u soo gashay oo uu ogyahay taa qodobkaasi waa kii labaad waxaanu tilmaamayaa hadaynu rabno qaadka inaan joojino waa inaan dadka xanuunkiisa dhibaatadiisa u warana u sheegna ay fahmaan qofka sawaanu darama xanuunku ku jaadu ku hayo umada oo ku hayo isaga oo ku hayo markaas qofku baraarugaya markaas is oran kara waxa la bedelo laakiin in alla intaan xanuunka dareemin isbedelma oo kala qofku qodobka saddexaad ee dawada waxa weeyaan iyo talaabada saddexaad hadan rabno jaadka inaan runtii dalka ka qabano waxa weeyaan waa in la sameeyaa oo la dhirigeliya ururada la dagaalamaya jaadka maanta waxaad arkaysaa dalkeena isagoo khatar aad weyn uu jaadku ku hayo haddana ururo la dagaalamay ma ka dhigto waxaad arkaysaa hal urur inuu jiro ama wax runtii la mid ah oo ka badnay runahanti arrintaas waxay tilmaamaysaa wali ilaa lagu baraarugin khatartu qaadku uu leeyahay haddana rabna khatartiisa maka inaan runtii ka hortagno ururo waa in la dhiirigeliya dawladdu waa inay dhiirigelisaa ururo waa in la sameeyaa maanta waxaad arkaysaa ururka la dagaalanka AIDS-ka ururka xuquuqda dumarka intaas urur baa jira waa in la helaa ururo fara badan oo ka shaqeeya la dagaalanka qaadka ururo runtii daraasad iyo research ku sameeya qaadka iyo dhibaatada bulshada uu ku leeyahay ururo ummadda ka wacyigeliya dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay cunitaankiisa ka wacyigeliya waa in la helaa ururo runtii wax la qabta dadka waxaan ka shaqeeystaa in awoodi karaan dhaqaale inay helaan ururada marka la sameeyana waxa imanaya in la helo ra'yi mideysan oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa qaadka sidii loo baabin lahaa qodobka afaraad ama talaabada afaraad dawadu waxay tahay hadii aynu rabno qaadka inaynu joojino waa inaynu waqtiga dadku firaaqadii leeyihiin waa in la helo wax lagu buuxiyo qofku jaadka markuu joojiyo ummadan jaadka marka ay joojiso waxay isweydiinayaan waqtigii aad jaadka gelin jirtay maxaad runtii gelisaa qofku jaadka markuu joojiyo waqtigu jaadka cuni jiray wuxuu rabaa wuxuu qabto haddaan u sameyno wax bedel ah ama wuxuu ku bedesho wixii markuu jaadka cuni jiray waqtigiisii maxaa imaanaya qofku dib inuu jaadka ugu noqdo waana dhibaato badan in badan dhacdo weeyaano qof markuu jaadka joojiyo oo waqtigii jaadka la gaaro oo kadibna uu waayo meel kale uu waxaan uu runtii waqtigiisa geliyo markiiba wuxuu isweydiinayaa asxaabtii jaadkaagii meeya iyagay ku noqo kadibna dib u jaadka u bilaabaya marka maxaa loo baahan yahay waqtigii jaadka la cuni jiray ee dadka ay cuni jireen waa in wax lagu bedelaa la helaa oo waxaasi maxay noqon karaan koo waxay noqonayaan waa in la helaa meelo ummaddu ay ku raaxaystaan meelo ay ku nastaan meelo ay ku sheekaystaan meelo runtii muxuu ahaayey ay ku ordaan oo qofku u tago waa inuu helaa waxaa loo baahan yahay dadku waa inay helaan meelo ay ku ciyaaraan sportiska iyo muxuu ahaa exercise ay ku sameeyaan waa inay helaan oo waqtiga ay geliyaan waa inay helaan garoomo waa inay helaan meelo ay ku ciyaaraan waa inay helaan waxaa loo baahan yahay taasoo kaliya ma hadaawadeen qofku waqtigii uu jaadka cuni jiray waa in wax loogu bedelaa waa in kor loo qaadaa waxbarashadii dadka waaweyn waa in dadkii wax la baraa waa in akhriska dadkii la baraa waa in qoraalkii la baraa waa in la helaa iskuulo waqtiyada habeenadii iyo gelinka dambe shaqeeya oo bilaash lagu dhigto oo dadkaasi ay tegi karaan oo waqtiga ay gelin jireen muxuu ahaay jaadka ay waqti halkaa geliyaan taasoo kaliya maaha waxaa loo baahanayaa ardayda laftigoodii
in runtii waqtigooda laga faa'iideeyo. Waxaa loo baahanayaa in la sameeyo shaqadii qaranka. Ardayga markuu iskuulka dhammeeyo halkuu jaamacad ka geli lahaa waa in la keena fikraddii shaqada qaranka oo qofku uu sanad sii shaqeeya, sanad lasoo tababaraa, dhinac kasta laga tababaraa, sanadka isagoo tababaran kadib waa inuu jaamacaddii galaa. Maanta waxa dhacaysa ardaygii shalay qalin jabis uu ka baxay maanta jaamacad buu rabaa. Saddex sano markuu ka baxana wuxuu rabaa shaqo rabaa. Dee way adkaanaysaa in shaqo loo helaa. Marka ummadda waa in la jiheeyaa, waa in waqtigooda laga faa'iidaystaa. Intaasoo kaliya maahee, waa in la soo celiyaa iskaa wax u qabso. oo dadku markay jaadka joojiyaan waqti firaaqaaba yeelanayaane waqtiga waxay geliyaan ay runtii waa la helaa. iskaa wax u qabso markaa haddii lasoo kordhiyo waxay keensanaysaa waqtiga dalkana uga faa'iideeyaan iyaguna ay ka faa'iideystaan. qodobka afraad muxuu tilmaamayaa? wuxuu tilmaamayaa dadka waqtigii firaaqada ahaa ee jaadka marka ay joojiyeen ku soo baxay waa in loo sameeyo waxay geliyaan ama waxay ku bixiyaan waa inay helaan, haddii kale jaadka dib baa ugu noqonaya. dabada qodobka shanaadi waxa weeyaan jaadka joojintiisu ma fududa. jaadka marka la joojiyo su-aashu waxa ay tahay dadkii ka shaqaysan jiray jaadka ee dhaqaaluhu ka soo geli jiray xaggee bay qabanayaan? reera dhab baa laga masruufaa, islaama ayaa caruurtooda jaamacaadka iyo iskuullada runtii ku masruufa oo wax kaga bixiya, halkee la geynayaa? taa haddaba si aan ugu jawaabno waxaa ku loo baahanayaa inay xukuumaddu shaqo abuur la timaado. shaqo abuur waa in la sameeyaa. shaqaalaysiin runtii shaqooyin cusub waa in lasoo kordhiyaa. shaqooyinka waa in loo sinaadaa oo si fiican dadku wada sinaadaa. waa qodobada aadka muhiimka ah. kaasoo kaliya ma waxaa ku raacaya waa in lasoo celiyaa dadka in xirfada la baro. technical education waa in la keenaa, dadka waa in xirfada la baraa. dumar iyo ragba waa in xirfada ay ku shaqaysan karaan waa in la baraa. maanta waxaa dalkani ka banaan intaasoo shaqo hoosa ka banaan, laakiinse ma rabaan dhalinyarta inay qabtaan. waxaad arkaysaa shaqooyin aada u fara badan oo lacag qaarkood u fara badan lagu helaayo oo technical ah oo dadkana aanay qaban karin. maxaa markaa loo baahan yahay? waa in lasoo celiya qaybtii technicalka, waa in awoodda la saaraa in runtii dadka xaggii farsamada laga dhiso oo qof kasta markaa muxuu shaqooyin sidau u heli lahaa farsamadii gacanta waa in la keena. intaasoo kaliya daawada maahi, maxaa loo baahanayaa? waxaa loo baahanayaa sharakadihii in la helo, bankiyadii waa in la helaa, ummadda deynta sii lahaa runtii, deyn runtii fudud oo aan dursaar lahayn oo qof uu soo celin lahaa waa in runtii sharkadihii bixin lahaa, bankiyada bixin lahaana waa in la keenaa oo waa in loo halgamaa. waa in loo fududeeyaa qofkii jaadka laga joojiyey, qofkii dad jaadka layira ma fiicnaa, wuxuu kala soo baxo dhaqaale waa inuu helaa. markaasaa iman kartaa inuu qofkii jaadkii iska daayo. dawada qodobka wuxuu tilmaamayaa haddii aynu rabno jaadka inaan joojino, dadkii jaadka ka ganacsan jiray waa in loo sameeyaa meel ay dhaqaalaha kala soo baxaan. taasi waxay keensanaysaa tababara in loo furo, taasi waxay keensanaysaa technical education farsamada gacanta in la keeno, taasi waxay keensan kartaa run ahaantii in loo fududeeyo inay helaan maalgashi ay helaan. qodobka lixaad waxa weeyaan haddii aynu runo jaadka inaan joojino, waa in jaadka cunistiisa iyo shaqada la ysku xidhaa. qofka jaadka cuna waa inaan shaqo loo qaada. qodobkan waa qodob aada u muhiima. qodobkan koob wuxuu tilmaamayaa shirkad kastoo shaqaale qaadanaysa shuruudda shaqo qaadashada waa in laga dhigaa qofku jaad inaanu cune. haddii arrintaasi la sameeyo maxaa imanaya? jaadkii inuu yaaraado cunistiisa imanaysa. inkastoo maanta shirkadeena qaar ka mid a arrinta ay sameeyaan ay ku mahadsan yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay policy xukuumadeed waa inuu noqdaa si jaadka loo yareeyo cunistiisa oo shirkadihii runtii ay qaataan dadka aan jaadka cunin. taasoo kaliya daawada maahi, waxaa loo baahanayaa haddii aynu rabno inaan jaadka joojino, waa in saacadaha shaqada la kordhiyaa. xukuumaddu halkay kooda 11 ama 12 laga rawaxaayo waa in 3 galabnimo laga rawaxaa. markaa maxaa imaanayaa? qofku waqtigu jaadka cuni lahaa inuu shaqadii geliyaa imanayso. waana qodobada aadka u muhiimka ah ee la isticmaalo haddii la rabo inaanu ka takhallusno ama aanu ka yarayno cunista jaadka. qodobkaasoo kaliya daawada maahi, waxaa loo baahan yahay in laga mamnuuco goobaha xukuumadda in jaad lagu cuno. waa haddii aynu rumo jaadka inaan yarayno cunistiisa. intaas waxaa ku dheer daawade, waa inuu dhiirigelinaa, xukuumaddu dhiirigelisaa cid kastoo shaqaalaha ka tirsan oo jaadka joojisa, waa la dhiirigeliyaa, jawaais waa in la siiyaa. arrintan maha arrin aada culus, waa arrin halkan ka dhacday. waxa runtii fuliyey maalayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa arrintaasi waa u fuliyey, oo waxa runtii ku tilmaamay warbixintiisa uu soo saaray dhowaan in shaqaalaha wixii jaadka joojiyaa uu abaalgud dheeraada siin jiray. taasina maxay keensatay? shaqaala badan jaadka inay joojiyaan. qodobka lixaad daawada halka haddaynu kaga baxno,
qodobka toddobaadii waxa uu yahay waa in jaadka lagu soo ragaa cashuur aada u sarreysa. Haddii aynu rabno inaanu yareyno jaadka, koow waa inaan cashuur ku soo rognaa aada u fara badan, jaadka waa inaan ku soo rognaa. Arrintaas waxay keensanaysaa daawade in dadka dhaqaalaha haysta oo keliya jaadka ay cunaan. Waxay keensanaysaa kor inuu kaco sicirka jaadku, taasina ay keensato in dadka cunaa ay noqdaan dadka dhaqaalaha haysta. Dadka dhexdhexeeya, dadka hooseba ay iska yareeyaan cunista qaadka. Qodobka haddaa wada waxa ku raacayo kalabaada waa in jaadka laga joojiya magaalada dhexdeeda in lagu iibiyo. Waa in lasoo saaraa go-aan tilmaamaya jaadka waa in lagu iibiyaa magaalada wax dabadeeda, ama magaalada meelaha ka baxsan, ama suuqa meel ka baxsan, suuqan weyne Hargeysa meel ka baxsan oo kale waa in lasoo saaraa. Go-aanka haddii lasoo saaro oo meel gaara jaadka loo sameeyo, waxaa imanaysaa in runtii ciddii jaad rabtaa dhinacahay u doonato magaaladana bilicdeeda iyo wanaageeda u soo muuqdo. Qodobka dawada waxaa ku raacaya, haddii aynu rabno inaan yareyno cunista qaadka, waa in leesan lagu xidhaa qofka raba inuu jaadka ka ganacsado. Leesankaas wuxuu keensanayaa inuu adkeeyo qof kasta inuu galo ganacsiga jaadka. Waxaa kaloo uu keensanayaa dhaqaale laftiga xukuumadda inay ka hesho. Dawada qodobkaasi waa kii toddobaad. Qodobka sideedaad dawada waxa weeyaan, haddaynu rabno jaadkeen runtii aynu joojino, waxaa loo baahan yahay daawade in la xadido waqtiga uu soo galayo jaadku dalka. Jaadka soo galaya 8:00 subaxnimo waa in runtii keliya la ogolaadaa jaadka inuu soo galo waqti xadidan. Tusaale ahaan oo kale, 12:00 wixii ka dambeeya la joojiyaa jaadka subaxdii soo galaya. Taasi waxay keensanaysaa jaadka in lagu barto waqti gaar ah. Taas waxaa sameeyay wadanada qaar ka mid ah oo runtii fuliyeyba. Waxaa taas la mid ah waa in runtii la xadidaa lacagta lagu iibinayo jaadka. Haddii lacagta la xadido jaadka lagu iibsanayo, waxaa imanaya dad badan lacagta inay awoodi waayaan oo kadibna jaadka ay ka tagaan. Waxaa intaa ku dheer daawada waxaa la samayn karaa in magaalooyinka qaar laga joojiyo jaadkana soo galo, sida caasimada oo kale. Tan lafdigeeda waxay keensanaysaa in jaadka culustu ay sii yaraato. Dabada qodobkaasi waa kii sideedaad. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, haddii aynu rabno jaadka inaynu joojino, waxaan u baahanahay in lasoo saaro qaanuunka la dagaalanka qaadka lasoo saaro. Qaanuunka marka lasoo saaro, waxaa loo baahan yahay ciidankii ka shaqayn lahaa ee u tababarnaa jaadka iyo dabagalkiisa iyo qabashadiisa waa in la sameeyaa. Waxaa kaloo loo baahanahay ummadda in lagu wacyigeliyo xeerka lasoo saaray iyo fulintiisa lagu wacyigeliyo. Dabada qodobkan kusoo khatiminaa waxa weeyaan, waa qodobkii tobanaade. Jaadka in la joojiyaa shay fudud ma aha, laakiinse istaabiska tallaabooyinkan soo raacnay haddaad dib u eegto, waxaynu ka soo bilownay meesha ugu fudud ee laga bilaabi karo. Waxaynu ku dhammaynay qodobka sagaalaad oo ah halka ugu dambaysa oo jaadka in la joojiyo. Tallaabooyinkaasi way isku xigxigaan, midba midka ka dambaysa kasii adkaanaysa, waana sida loogu talagalay. Jaadka inaan u joojino step by step, aynu u joojino in yar in yar, inaan u joojino inaan jaadka ka soo bilowno joojintiisa siyaasad inaan soo saarno, inaan ku xogsiino in ummadda lagu wacyigeliyo jaadka in la joojiyo, in lagu sii xogsiiyo ururo in la sameeyo jaadka la dagaalama, in lagu sii xogsiiyo in alaabsa la sameeyo meelaha ummaddu ku nasan lahayd, ay fadhiisan lahaayeen, ay jaadka kaga maarmi lahaayeen, kadibna in la sameeyo dadka jaadka ka ganacsada meelo ay ka shaqaystaan oo shaqo abuur loo sameeyo, kadib in la sameeyo in shaqooyinka laga shaqaynayo iyo jaadka la isku xidho oo qofkii jaadka cuna aan shaqo la siinin, kadib la sameeyo in la nidaamiyo jaadka iyo siduu dalka uga shaqaynayo oo cashuuro fara badan lagu soo rogo oo leesan shardi looga dhiga in la qaato, kadib in la sameeyo jaadka waqtiyo gaara inuu waddanka uu soo galo, kadib in la joojiyo qaadka. Maxaa lagu joojinayaa? Xeerka la dagaalanka qaadka in lasoo saaro oo halkaa lagu joojiyo. Qodobka tobanaadan kusoo xidhana waxa weeyaan, arrimaha aynu sheegnayona suurtagal maaha. Keliya waxay suurtagal noqon karaan marka la helo hogaamiye ay ka go-an tahay go-aanka inuu fuliya. Hogaamiyaha haddii la helo go-aankaana uu qaato, waa arrin suurtagal ah in la fuliyo, waana laga takhallusi karaa, waana la joojin karaa qaadka. Laakiinse in alla inta aanu jirin hogaamiye go-aan ka qaadan karaa, way adagtay jaadka in la joojiya. Intaasi kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawataa ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta.
qaybtana waxa jecel todobaadkii intaas inaan ku soo koobno ama aan ku soo afmeerno guud ahaan babaada ka qayb qaadatay waa dhinaca farsamada isna oo ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhamaan bintii kale ka qayb qaadatay ugu horeeyay professorka barnaamijka Mubaarak.